marka ay arkaan qof suuudiga qabanaya soo horaysiin jiray waxaad soo qaadaa khamiis inay kaga maarmayaan annagu waxaan ahayna dadkan xajka tagin laakiin dadka xajka taga khamiisanta uu sii dirin jiray marka insha Allahu ta'ala baahidii baan insha Allah ka bixi doonaa ma tahay reer Hargeysa haday jawaabtu tahay ha waxaan ku hayaa bishaaro baahi loo tagi jiray wadamada carbeed sida xajka oo kale ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu keenay hay tahay baahidaasi bal boorkan ila yareeg waa shirkadda sameeyaysa khamiisyada casriga ah ee laga xidho wadamada carbeed ee ay caanka ku yihiin oo aan markii hore ka jirin Hargeysa ama Soomaaliland aynu tagno shirkadda sameeyaysa khamiisyada casriga ina Maria magaalada Hargeysa waxaa laga daafuraya shirkadda la yiraahdo shirkadda Makka oo tolaysa dharka Saudiiga iyo dawaar magaciisa la yiraahdo shirkadda Makka shirkadda Makka tolista dharka khamiisyada casriga ah laga isticmaalo inta badan wadanka Saudiiga shirkadda Makka waxa ka duwan tahay shirkadaha kale awalan shaqaalahoodu waa shaqaale xifrad dheer u leh tolista dharka khamiisyada ah ee laga isticmaalo wadanka Saudi Arabia waxaana ay kaga duwan tahay oo aan ku soo kordhinay bulshadana aan isleenahay wax badan bay ka tari doontaa xagga tayada alaabta aanu keenay oo ka kooban noocyo badan oo wax weeyaan laga tolo khamiisyada kuwaas oo aad iyo aad ay tayadoodu u sarreyso dhammaan waxaanu leenahay macmiisha cusub soo dhawaada gama furan ku soo dhawaada iyo qiimo jaban insha Allahu ta'ala goobtu waxa weeye magaalada Hargeysa xaafadda New Hargeysa kaalinta ina aftiinle ayay la jaartay meheradu waa shaqo loo baahnaa oo ay soo kordhisay shirkadda Makka aad iyo aadna way u mahadsan yihiin aad iyo aadna waxaan isleeyahay waa lagu baahnaa waqtigeedina way fureen marka runtii in doonaan imi ku dhex jiray oo aan marada tayadeeda eegayay maryihii aanu ka soo tulan jirnay maxay ahaytay riixu daakhil kulli ragga xajka tagi jiray way garanayaane iyo Makka ayaa waxa weeyaan sidoodii lanoogu soo diyaariyey ragga tulayaana waa raggeenu ka tulan jirnay xaggaa anuu runtii waan xusuustaa markan xajka tago waxyaabahan xiiseeya ugu badan waxaa ka mid ah lix khamiis toddoba khamiis khamiisna soo tasho waayo dee halkeenaba waa lagu talaa laakiin dunta iyo tolmaha khamiisku waa maray isku sii deysan marka waxaa sidii khibrad xoogay badan u baahan yahay marka inkastoo xaggeen in la dadaalo haddana waxa ka taya fiican runtii markaan dir ilaahay u hadlo dharkaas Saudi lagu soo tolo aad baan ugu faraxsanahay in xaafadda New Hargeysa iyo Soomaaliland meel aan fici doonto la furo oo annagu waxaan ahayna dadkan xajka tagin laakiin dadka xajka taga khamiisanta uu sii dirin jiray marka insha Allahu ta'ala baahidii baan insha Allah ka bixi doonaa oo shirkad dad professional oo yaqaana qaabka loo tolo iyo mararka tilay oo ka wanaagsan maradii debacdan lagu keeni jiray insha Allahu ta'ala ayaynu ka heli doonaa xaafadda iyo guud ahaan Hargeysa iyo Soomaaliland waxaan markii hore salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda danta afurista shirkadan shirkadda Saudiya shirkadda Makka insha Allahu ta'ala toli doonta haddii la kala khamiisadii tayada lahayd lagu toli jiray wadanka Saudiga inoo keentay khamiisada tayada hadda doonaysaan de horow gaar insha Allahu ta'ala khiyaadka caawa loo noo dhaafuray insha Allahu ta'ala caawa halkan waxaynu ka soo qayb galnay xafladan qiimaha badan leh aynu ugu baarigayno shirkadda tan tolista khamiisya ayay filmada sida laynoo sheegay oo tafaariiq qaba waxaan isleeyahay caawa shirkadani waxay ka furanaysaa dalka Soomaaliland caasimadda gobolada iyo dowladaha jaarkaba dadkii marka hore marka ay arkaan qof Saudiiga qabanaya soo horaysiin jiray waxaad soo qaadaa khamiis inay kaga maarmayaan khamiisyadii oo tulmahoodii
يتيدو دي با اي رنتي تحي كي اي درنجري السعودية اني هلكن كهليان شركة مكة وحنو بارغة انا انو لهاي براكيو شركة مكة ليرادا دا وحانا وانا هرقان لعصريا وطوليا قميسك هي لو تولي هرتا ومهرد رنتي مناسبة وقت جنتمي وانا الله بحنا نصيبنا وحوية لطي حافدي عند الجناء إلا غفري وحوية يعني أول ما نعلم الله خياره نوحى طرور من الحفاد إحنا عليك شبه هدي ما أنت اللي يقف بسقع يا دور يا دو خيس يوا يد لفت يدوا وح سكر ده وحرك تسلسة هرو مركة ودك جين كل مهرد عنو هبايسان أنا قبل تيكو بعد إلا هوا بقية واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش سمع ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها